munaasabadda oo lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka ee labaatanka juun ayaa waxaa soo abaabushay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka dowladda federaalk soomaaliya waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta la ah hay-adda xildhibaano haweenka qaranka iyo qaar ka mid a bulshada qaxootiga iyo magangalyadoonka ee kunool soomaaliya intii ay munaasabada socotay ayaa qaar ka mid a qaxootiga kunool dalka waxa ay sameeyeen bandhigo carweed la xidhiira xirfadahooda shaqo iyo ciyaar dhaqameedyo kuwaasi oo ay ku muujinayeen nolosha wanaagsan oo ay ku haystaan soomaaliya guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka dowladda federaalk soomaaliya marwa safiya xasan maxamed oo ka hadashay munaasabadda ayaa tilmaamtay ahmiyadda maalintan waxaana ay ugu baaqday dowladda federaalka beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed in si wada jir ah loo garab istaago qaxootiga ku nool dalka maante waa maalintii qaxootiga adduunka adduunka oo dhan wuxuu u xuseeyaa maanta in loo aqoonsado la garab istaago la taakuleeyo ummadda waddankooda ka qaxa dhibaato u timaada awadeed waxay noqon kartaa inay kalaamad kuqaa waxay noqon kartaa confalect wax alle waxay noqotaba waxay ka tegayaan dalkoodii si ay u helaan nabad iyo hooy ay ku hoydaan بشدها سؤال دون كمان توعي علامة ساماليا وحقوقاً ديجان تقييمه أدواين سنة كلامك كوني أفرى اللبعتن كدولت ساماليا وحاي ملمرسة شرعية قحيوتيجها يوم مجنغل يدون كشرعية سوقديجان إن برشدها ناسو حياته ودمد بالك إمادن سيد سوريا اليمن توباً قاركون إلى أفرتن kun ay eh, qorantahay sida ay hadda sheegtay hay-ada un iyo hay-adda qaxootiga ee dowladda soomaaliya laakiin nambarka inu ka badan yahay baan filaynaa becaus weli waxa ku jirnaa inaan xoojino sistemkii aan dadka ku qori lahayn ee soo galaya qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay oo isugu jiro mas-uuliyiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa dhankooda ka hadlay xuska maalintan qaxootiga adduunka ainaenka soomaaliyeed waxay noo <manyans> leedahay qiimo gaara maanta sababtoo ah dhibaha qaxootiga iyo barakaca wuxuu aad yo aada u saameeyaa nugeylka iyo haweenka iyo caruurta waxaan u leenahay khibrad waxaan noqonay anaga laftigeena qaxooti ayaan noqonay waxay noo tahay qiimo weyn in maanta soomaaliya laga xusaayo maalinta qaxootiga adduunka soomaaliya inay kusoo noqotay saaxadda adduunka as we gather today again, another year of celebration, another year of celebrating and honoring the refugees, we co commemorate the world refugees day. a day who is dedicated to honoring the refugees the strength the courage the resilience of millions of refugees who fled around the world as we stand in 2024 we are reminded of the ongoing struggle faced by those who fled who were forced to flee from their home due to insecurity utoconflict persecutions natural dsaster maanta adduunka maadaama aan qayb ka nahay aan xusno oo ay nala <laughs> joogaan dadkii walaalaheen ahaayoo oo oo noo soo barakacay qaar keenna annagana ay maantoo kale ay ka xusaayaan dalal kale oo ay ku yihiin barakac ama qaxooti ay ku yihiin waxaan dhiiragelinayaa gabadhiyareed oo robetka samaysay oo inta ikhtiraacday iyadoo barakacah inta ay maantana ay ka gashay adduunka soomaalidu waa ogtihiin waa dad gabadhaas waa dhiiragelineynaa ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda ka baxdayba inay robetkaas noo samaysay maadaama adduunka oo dhan hadda wax laga hadlaayo oo shirarka adduunka markii laiskugu imaado amniga wuxuu galay tekhnolojiyo galay hay-adda iyo wasaaradda waa ka caawin doonaa timkeena tikhnolojiyada dadka siday u diiwaangelin lahaayeen systemiska iyo waxaas oo dhan munaasabadda oo si qurux badan ku soo gabagobowday ayaa waxaa soo xiray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xildhibaan cali yuusuf xoosh waxaana uu mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha isagoo sheegay in namber badan oo qaxooti a ay ku nool yihiin soomaaliya dowladda federaalkana oo arintaasi ka duuleysana ay ansixisay sharciga qaxootiga kaasi oo suurtagelinaya qaxootiga inay helaan xuquuq dhammaystiranmnyayrw labaatanka juun waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka si kor loogu qaado wacyigelinta la xidhiirta dhibaatooyinka haysta dadka qaxootiga ah iyo in bulshooyinka ay la nool yihiin lagu dhiirageliyo in ay soo dhoweeyaan ayna aqbalaan islamarkaana dalku ka wada shaqeeyaan in loo helo xal waara maadaama arrimaha qaxootigu uu noqday arrin heer caalami ah oo u baahan in si wada jira wax looga qabto soomaaliya taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa martigelinta iyo ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo magengelyadoonka si hiddahaasi u socdana maanta waxaan martigelinaa oo qaxooti iyo magangelyadoon ahaan dalka ku sugan in ka badan soddon iyo shan kun dalkeennu tallaabooyinka xalwihelidda qaxootiga waxaa qeyb ka ah inuu dhaqangel yahay sharciga qaxootiga kaasoo dhowraya dhammaan xuquuqda qaxootiga ku nool dalka sidoo kalena siinaya hanaan sharciyeed oo ay ugu noolaan karaan soomaaliya si xora ugu dambayntii aniga oo ka anba qaadaya halkudhiga sanadkan maalinta qaxootiga adduunka oo ah solidarity with refudue waxaan xaqiijinaynaa in qaxootiga iyo magangelya doonka ku nool dalkeennu ay haystaan garabka siyaasadda Nimada, iyo shuruucda dowladnimada iyo midka shacabka ee ah soo dhowaynta iyo dhexgalka bulshada si takor la'aana waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dunida inay nagu gacansiiyaan sida aan ugu heli lahayn nolol aada u fiican dhammaan qaxootiga ku nool dalka gudihiisa zakari axmed muuse t vga shabeelleh muqdisho